qis hadda kor igu dhacda waxay ahayd in markii guriga aan ogahay in guriga qeyl ay iga sugeyso anoo yar iskuulka markaan tago kale anoo iskuulka xiisadda u dambeysa markaan joogo waxaan noqon jiray dismoral ayaa noqon jiray okay dismoral ayaa noqon jiray waa xiisadda ugu dambeysa ardayduna xiisadda ugu dambeysa aad ayay u faraxsan yihiin anaa xiisadda u dambeysa dismoral baan ahay dismoral wax kale kamiy waxaan dismoral ka ahay guriga qaylada igu sugeysa ayaan yacni waxba wax micno aan lahayn baa lagugu qaylinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen waa walaashii Rumi Kitchen ee ahla wasahla wamarxab bikum. Fiidiyo cusub anoo caafimaad qaba iniku caafimaad qaba maalin wacan oo wanaagsan waa maalin isniin weeyaan. Dhammaantiin masoo dhawaada. Channelka dayta markii kugu horeysay oo aadna soo booqatid please subscribe ka noo saar noo sii leegare share-tan nagu caawisay ee dadba fiican oo badan ee noo soo booqdaan. Masha Allah tabaarakalla aadan ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee mar walba isoo booqata ee mar walba ii timaado gacmo furna inagu soo dhaweyna ee niyad saafiya ku soo dhawaada channelka mar walba waa gabadhiinii iyo walaashin way soomaa ii soo dhawaada mar walba imar saddexaadba maanta programkeen inaan intaanan u gudbin ka hor aanu horta waan yaabay asxaabay waxaan la yaabay waxa weeyaan xalayto social media intay daawato way daawadeen TikTok ha dhihin Facebook ha dhihin YouTube ha dhihin ceebtii adduunka ayaa ka dhacday horta dad waaweyn hadii la yahay horta anu mid waxaa jirtay aanan marna aanan islahayn dumar Soomaaliya intay isku yimaadaan qurbaha saa isku jiidanaya waayo waxaan mooday inaan dadkan la jaanqaadnay ama isbedelnay ama isbeddel uu nafteena uu ku yimi oo aan isbedelnay waayo waxaan isku bedelaynaa maadaama wadan nabada aan nimid wadamo nabada aan nimid oo dad aan dagaalamin aan u nimid oo dad maskaxiyan u wada sheekeysta oo maskaxiyan u wax isku fahansiya aan hadda la nool nahay oo la joogno in wax noo zaa'ideen baan moodayay laakiin ma moodaynin inaan barteyni sii taagana oo halkeenii aan weli joogna ma moodeen saraaxa dhowr iyo toban sano ka hor ayaa iigu dambeysay laba dumara oo madax ishaysta oo israfaya ceebtii watergate ya ceebtii adduunka ka dhacday wallaahi alcadiim ceebtii adduunka ka dhacday hadhowtii halka waxay la soo fariisanayaan caruurteedii gaala ay qaadatay caruurta gaaladu ay qaadanayso bilaa sabab kuma qaadato sababta caruurta gaaladu ku qaadato dhan waaridka ayaa ka dambeeya waana waxaasoo miiran waaridku hadduu bilaa mas-uul yahay dee waa laga qaadayaa mas-uuliyadda caruurta ma meel lagu dagaalamaa la joogaa ma meel laisku balansado gawaari laisku raacan joognaa xaggeen joognaa horta war xaggeen joognaa war adduunka wadankeen imaan soo rognay wadamadan nimidnimaan rogaynaa marka waa ilaa soomaaliya saa kasoo dhignay waa dukum daakuma soomaaliya kasoo dhignay halka haddaa nimidna waxa weeye khalaas waa la rogayaa ilaahu rabbi raxmaan oo social media soomaali kaba madoobeyba wax social media la yidhaahdo soomaali si xun ayaa u isticmaalaysaa kaaga daranee timihii oo qaawan jirkoodii cawradoodii oo qaawan ayay gaaladii iyo islaamkii saa u daawanayaan markaasaa fiidiyoyaal laga duubanayaa markaasaa dayaca markaasaa rafaadka dee gaaladu maxay leedahay heblaayi heblaaya isrifaya ma dhahaysa waxay leedahay laba afrikaano madmadooba soomaaliya tima jareerab la halkaa isku rifaya laleeyaa qaaqaawin markaasaa saas loo duubanayay horta ilaahay ceebta asturo laakiin waxaasoo miiran waa in laga digtoonaado oo waxaas laiska daayo weeyaan wax wanaagsan maaha waxaas aada wax u foolxun weeyaan wixii xala dhacay aada iyo aad baan walaha uga xumahay mana filanaynba waxyaalahaasoo dhan hadalkii haddiiba gacan ay gaadhay waa ceebay tacaal weeyaan wax kale uma nixin wallaahi laba mid baan u naxay aniga caruurta yaryarka hadday haysadeba caruur leeyihiin caruurta yaryar mid labaadna waxaan u naxay waddankaygii sharaf darada iyo maamus darada iyo sistam xumada iyo dadka xun ee kasoo jeeda sida yacni loogu maaragtay nasaqaya hadhowti waa soomaali un loo leeyahay labadaas shay baan ka xumaaday ilaahay ha kala qaboojiyo waxaan oran lahaa intaha lagu ekeeyay wax dambe yeesan dhicin markaan kasoo gudbay intaas maxay ahayto programkeena maanta waxa weeyaan caruurta teenage-ka teenage-ku waxa ma maqlaan teenage-ku isla weeyihiin teenage-ku wareeg badan yihiin teenage-ku waa dad dhaga adag teenage-ku waa dad amar badan dabcan nacam way dhaga adag yihiin way amar badan yihiin waayo waxay rabaan in ay quwaddooda ay ku tusaan waxay rabaan inay awood iyagu ileyhin isticmaalaan waxay rabaan inay wax diidi karaan inay wax yeeli karaan waa normal wax u abuuran weeyaan gabadhayda waa teenage way igu madax adag tahay haddaad tiraahdid waa wax normal ah okay sagaal sano ilaa wixii ka sii weyn waa normal madax adeeg hadday madax adkaato waa normal hadday kugu soo afceliso waa normal hadday khayliso waa normal hadday wax diido waa normal hadday yacni waa su-aalo badan baa lagu weydiinayaa teenage-ka ku weydiinaya dee guriga kuu joogaan waxyaalo badan baa ka dareemaysaa waayo wuxuu ilmuhu rabaa waa waqtiga uu rabo in uu soo saaro awoodda ku jirta isaga waayo wuxuu isleeyahay ama uu isagu dareensan yahay quwad baa kugu jirta awood baa kugu jirta awooddan kugu jirto wax diid waxna yeel
أمر وح أمر وحاضر لكن سه وح هذا كي يلين وحواي وح استجو الربو إنه سكو مرسين كرين وح هذا جم وحي على بدن المها قدرت دو قوة تنازلي سه لكن سه وح كلو قوة تنازلي وحويان وحي علىها مستحيل كا طبعا هدي أكو هذا وكله إن ما تكنيو صلاة مرة بو ده ما قوة تجيسي صلاة مرة بو وإن هذا حاجة كمرتا وإن هذا عدسة وإن هذا محاضر عيسى وإن هذا معركة سبتة وإن هذا صلاة دي جعل عيسيسة وإن هذا معركة إن هذا معركة نعول بكمرتي دويان لكن سا وحيالها خاركوت هدول كويرا هذو وحن لعلى سوق هذا معركة سكورها عدين وكلا هذيكي واحد إن أمرتي إساقن وحوا إنو أمره مركا محاد كوشي شيني سان هذيكي إساق وحا كوشي شيني سان marka suuq geysido kale aad u soo iibinaysido kale buug u soo iibinaysido kale ama shandad u soo iibinaysido kale ama dhar u soo iibinaysido kale ee ka warma ka waran hebel ama hebelayo kalarkan sidee uu kula yahay kan maxaad isleedeen kan ma hadan iibsana ka warma hayo hayo iibsanina ugu leeyahay waxa maad amrin iyagu waxay diidan yihiin tin ash waxay diidan yihiin in la amro dhanba diidan yahay amrin hay isku dayin inaad amartid ama waxa ku qasibtaa isku dayin isku day inaad si saaxiibtinimo la wax ugu sheegto marka way ka qaadanayaan لكن هدات له وريا علي كان قدر يسان كان كوفي عن أديقة واي أديق وح قلت المامس وح أديق أسلاذة ووفي عين هاي وأسلاذة كان المها يوفي عن لكن المها يقول حب كسر هرجي ذا أمر كان أمر يسيب كسر هرجي ذا وحر وينو إن هذا أمر بربا أمر كان يقول كسر هرجي استربا مرك أديق يسق وح كل شيء نسان مرك أتري هديد إن علي كور هدي عن شنددان يبستو أما شنددان هدان ما أنت إيبنا كورن سيبك كل تعوان كهلا شنددان ما كهش أدو هاي ها وكالي نو ايبي بلاي هوي ايبي وكالي لكن هادا كورا هادو علي شنطان وقروح بانتا وحقو اسمتا انا ايبسيتي ويبسنتا شنطان وهادا غبيا ما غادي يوكلي مرة حنفليا كان غادي يوكلي سو هادا تي هادي وحال غيابا يو تي ربابا ولا غيابا لكن سكوديا انو اديكو كوح مايو اوكي ادو كوح مايو او وحوروا انو اديكو كوح مايو او اديكو ماركتي انا امرتي دو دمبو ديديا مركا ها امرنا تين اتشكا لا صاحبة صاحبة مو أمبا وح ورا دعين كرتان أم وح وقاعدن كرتان أم ما عرفتي إن وح قصين كرتا لا صاحبة أنا مرة بما إني شجع لا صاحبة تي هذا كله هلا يا من المها قدو تين إيجي وكوكو دقي أرجي هاي إن مسكح لي كوين أنا سلام ما هان شرين أنا مركان أنا يرى إسق ليك أم يدا ليك هو يدا إنسان كم ما هان شرين إنسان كم يدا جن أدي إسقو لا باكر تين تي هذا كله أدي مبي حسوس تيد بوضعي مركا أكو شرت إسقو نهلو تي ما حسوسنا وضعي هو كشرو وضعي وح مريا حساسي أيوة مريا والمول بقو صوم مري هذا وتين لا جامد على عنكره خلاص بس مين شرت يقلب بس مسوا إسلا صحن تاي marka aad joogtin laga ma dhaadhicin karo khald baa sameeyneysa ee jooji qaladka mar walba waxa weeyaan waa qofka maskaxdiisu qaabka ay u shaqeynaysaa weeyaan marka ilmaha teenage ka ah 9 ka sano ka bilow ilaa 16 xataa marbay ku degaan oo 16 jirka markay gaaraan way degaan way isbedelaan marbay waxaan ku yiri ay 14 15 waa markay ma aragtay in qaar baa iskaga dega qaar waa markay ugu darantahay hormoonka ilmaha isbedelaya oo ma aragtay in si kala noqonaya marka ilmahaagu hadii aad aragtid inuu kacsan yahay inuu khaylnay inuu buuqayo waxba gubayo oo jirkiisa ku jira oo ma aragtay jirkiisa dhanba isbedelay marka adiga waxba kula qaylinay marka isaga qayliyaha ka daba qaylinay isaga marka qayliyo waxa sameysa in sasab ayr ula hadal teeda kale marka aragtay inuu hadalka badinayo kale ama uu buuqayo iskaga tag hala si sheekaysanin ka bax u fiirso daqiiqad ka badi uu ku imaanaya wuxuu ku weydiinay hooy waxas ma aragtay هاي كني كان معركتي هاي واي ما بقى اسوقه ما درين سنه وحن جيركيس او سمين ما درين سنه لكن مركو قيلي هداد لا قيلسيد ده علمي هو كا عرريا و هو كوسغنيا علمها انو كا تغو او كو نوقو او حافظه كلي يي غوريه كلي يي اادو ايو مركا كوسق او كوسغنيا ايو كوسغنيا een marka waxa loo baahan yahay hooyada inay samart ama aabahaba inkastoo de halkan inta badan hooyooyin ilmuhu ay koriyaan een aabiyashina naftirkooda ma sha Allah de way ku jiraan haday kursanayaan caruurooda cidna ma diideysay een طبعاً غير ألاسية لكن سي هكو قيلين ها عنانا عنانت بدن كتشوشي أمرك بدن كتشوشي كان سي كان سمائي كان سمائي كان سمائي كان سمائي جوشي ها أمرين هو أد أمرتد أما هو أد ما أركتي إن أد كل دريسيد سؤالها أما أد قيلة ده إسكب ديسيد هو يوي وحاجة ما أنتوا إسكب قيلنا يا أو مسخالة ده رتبو قيلنا يا أو ما أنتوا دم إسكب قيلنا ها كان محاوس ما سكان محاوس كان محاول بب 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 يا أو قارب واحد وين كأمسين إلمي هدي البلي لا كوكو قيلنا كلام كسر قيلة ده ده كجن عريان إلمها قيلة ده جريه وعرة وكاب حيواي إلمه إن وح حسوسنا يا وح جريه هدوتي ان ما عرفتي ان
kala kulmi doono. Waayo qisada kor igu dhacda waxay ahayd in markii guriga aan ogahay in guriga qeyl ay iga sugeyso anoo yar iskuulka markaan tago kale anoo iskuulka xiisada u dambeysa markaan joogo waxaan noqon jiray dismoral ayaan noqon jiray. Okay, dismoral ayaan noqon jiray. Waa xiisada ugu dambeysa. Ardaydana xiisada ugu dambeysa aad ayay u faraxsan yihiin. Ana xiisada u dambeysa dismoral baan ahay. Dismoral wax kale kamid waxaan dismoral ka ahay guriga qeylada igu sugeysa ayaan yani wax micna aan lahayn baa lagugu qeylinayaa waxba aan micna lahayn ayaa lagugu qeylinayaa yacni hadda haddii a istraatol wixii lagugu qeylin jira muxuu ahaa waxu ma ahan marka hooyooyinka soomaalida inta badan qeylada normal ayay u tahayba waaba xoogoodiba ma fahanteen marka qeylada ilmaha ka daaya ilmuhu qeylada qaar waxaa jira iskaga dulqaata oo maaragtay baqa oo banaanka ka baqo iska jooga iyo qaar waxaa jira ilmaha qeylada banaanka ku aado oo aan baqin ayaa jira marka ilmahaaga hadaa rabto inay ku ilaashamaan ama ilmahaaga inay guriga ku fadhiya hadaa rabto bliis aan bliis ilmahaaga qeylada ka yare ha ku qeylinin muhiimadda ugu horeysa waxa way ilmahaaga dhageyso wuxuu ku leeyahay dhageyso warka ka dhur hana ku qeylinin waa taladayda ugu dambeysa ilmahaaga dhageyso wuxuu rabo inuu kuu sheego ka dhageyso warka ha ku celinin waqti sii oo aad kula sheekaysatid qeyladana ka jooji waayo qeyladu waxbay baabi'isaa waxba ma hagaajiso ووالاشي روميو إن الله هدي فيديو ونكسو قاري إيسي شير قاري لايكت إيسار سبسكريب كنو حقيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله